وابال ذهب ويسرم ليرهي وابال ذهب ويسرم ليريو هذا حرمته ولا في سنجريدي كيف وحدونا يا مانتا إنه كومر مرصود أنا أبو الله درم ما يبا وايو دو شايدة يكوت على سن يسرم بانكو فانا يسرم بانكو داتا magalada hargeysa caasimada Soomaaliland ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayo xuska sanad guurada 4-naad ee maalinta shahaadada SNM munaasabadani oo ay ka soo qayb gashay Marwo Yurub Abibo kamida xubnaha wasiir ku xigeenada ee golaha wasiirada Soomaaliland mujaahidiinta ururka SNM iyo marti sharaf kale hoggaanka iyo xubnaha ururka shahaadada SNM ee Sooyaal waxayna dhamaantoodba ka warameen halgankii dheeraa ee loo soo maray dibu xoreynta Soomaaliland waxayna u duceeyeen mujaahidiintii naftooda ku waayay halgankaasi lagu xoreynayay Jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uuliyiinta madashaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladooda ka mid ahaa ama intii ku badbaadeen ay maanta inta halka fadhidana naafada u tahay oo aan iyaga waqtigoodii noqon laakiin halganka halgankiisi soo galay oo maanta ninkii Ilaahay soo gaarsiiyay halka fadhiya ninu naafoobay ragu hakala sahlanaado laakiin nin walba dibtu way soo gaadhay dibtaas waxay soo gaadhay waa xornimadan marka waxa weeyaan intii noolayd ee maanta inoo nool ee inoo joogta waxaanu ku mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa taala inoo soo gaarsiiyay ee inoo soo gaarsiiyay xornimadan ee inoo soo gaarsiiyay dhulka quruxda badan ee inoo soo gaarsiiyay dhulkan dhismay ee inoo soo gaarsiiyay dhalinyarada quruxda badan ee inoo soo gaarsiiyay dumarkeena quruxda badan ayna soo gaarsiiyay xornimadeena ayna soo gaarsiiyay dawladnimadeena kuwii aanu kuwii naga dhintayna maanta waxaynaan ugu calaacalaynin waxaynu soo siisanay waa xornimada aynu maanta ku naloonayno walaalayaal waxay naga dhaxeeya imaka dadku markay hadlayaan ama xisbiyaha ku kala jiraan ama ururaha ku kala jiraan ama madaxweynayaal ha kala doonayaan wax weeyaan xagxagasha badan baa dhacda halkan anigu baaq maanta waxaan uga soo dirayaa in sheyga qure ay naga dhexeeyay xornimada tahay shey kasta wuu iska tegaya hadda nahay ururkee salan oo maanta ay Sooyaal ka joogto oo aynu leenahay taariikhda ballaaran oo aynu haysano xornimada ballaaran oo aynu rag aynu intaa ku qiimeynayna aynu maanta aynu halka ku soo hadal qaadnay ay ku dhinteen ama qaarna ku nool yihiin waa xornimada xornimadii waanu haysanaa wax weeyaan qofkii madaxweynaha uu iska tagi doonaa waa la bedeli doonaa qofka kale uu rubu noqon doonaa haddana uu iska tagi doonaa intaaba maanta shan madaxweynaynu maraynaa marka maanta wax weeyaan asalka ay naga dhexeeyay aan la xagxagin qofkii siduu madaxweynuhu doonayo cidda uu taageerayo halka uu ku ridayo cidda uu dooranayo isaga u taala wax weeyaan wax sheega naga dhexeeya walaalay waa xornimada wax weeyaan walaaltinimada waa isku xidhnaanta wada jirka wax wada qabsiga wax weeye waa hantideen markaas waxa weeyaan dadkeenu mari bariyaan waxaan hadalka ugu soo daray doorasho la iska gelaya wixii xagaagtinaa iska dhaafna wixii dantu ku jirtu qof qabto wixii aan daniin ugu jirin waxba yeena iska galumin maanta way noo furan tahay xornimadeenu maanta way naga ku laaloonayna kuwii dhinteen waa u faatixaynayna kuwa kalena waxaan leenahay cisi ku noolaada idinkii uba kiiniyay intaa dhasheen ba cisi ku noolaada ayaan maanta leenahay cisi ya sharaf ku noolaada madaxweynaha fariin baan u dirayaa waxaan leeyahay mudane madaxweyne mar kale insha Allah waad soo noqon doontaa haddii aad soo noqoto maanta la saddex baan ka qayb galay xuskan aad iyo aad baan maanta la saxdaaba uga qiiroobay markaan halkaa ku arkay hambada mujaahidiinta duruuftooda dantooda caynka wegihiin midda kale waxaan aad iyo aad uga qiiroobay anigu maxaa gobollada dalka oo dhan meelihii ay ka dhaceen halganku tuulan ha ahaatee in laga xusi waayey xuska mujaahidiinta esna in laga xuso ayaan madaxweyne adigana fariintaas aan kuu dirayaa insha allah biidnillaah kariim wakhti xasaasi aa lagu jira haddii aad soo noqoto waxaa kaloon halkan fariin adag uga dirayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta inuu minitari sameeyo oo uu dadka tuulo tuulo ugu tago oo uu qof walba aniguna kowan ka ahaadee duruuftii soo martay laga waraysto si miidiyaha loogu geliyo jiilkan maanta ee maxaan ku idhahdaa ee aan maqal mooyaane muuqaal ku haysanin oo qof walba la waraysto duruuftii uu soo maray musalsalka ay daawadaan ay telefoonada ka daawadaan in laga dhigo SNM ayaan doonayaa anigu waxaan odhan lahaa dadka SNM
أنت سلام كبرجين واحد أنا كسمية أنا كل ده وقام أنا رالله هديك والد هي ولا على هيو أفكو أنا أنا جاه استعمل رالله دولة أنا وحنا رالله وحويان ده كنا عاسا شرع وهديد ده كأنا كل الرابين وحويان وحكهم بايمن دانا دولة هي شرع وهاش قايا ده كنا عاسا كلا وحلا ينا هلا نجا قبته ببعت أيه وحنا نقطع أي ما هنوم باي نقطع أي ما نقول بس رمي وحلا كشيء قو أنا قا أصور ببعت وانا يا أصور أقومون يا وحويان ده كويحي أصور قارئ إلهي وهاي دل خبا ينن سومالي لان يا وحويان سلام كدر جي وحو دانا إسكجا هلا ده وعبي كتاع سومالنا قاركود وهرجي سكمل دع ده كإن ليسكو حري كرين هذي كرين وحلا قوس مين كرين أضيق أبوه waxaa lagu horfigeen jiray guriga hortiisa marka guriga hortiisa lagu horfugeeyo hablihiisa halkaas lagu farxumeeyay islaantiisii iyo dumarkiisiiba taas waxa keentay dhidhiga ah in ay ka gadood gadood yimaado shacabi esana waxay gadood shacabi marka calanka hore aynu qaadanay inaga waxa lagu heesay mataanaha iyo waxa way marka waxa soo qaaday mujaahidiinta esana oo u baxay dadkan marka halka marka hore ay ahayd geela marku mataaneeyo waa habaar halka wax naga dhaceen hadda halka aad u dhageysta ka inagu dhacay inagu waxa ahayd marka aynu mataano raacnay marka maxaa dhacay soo celinteedii mujaahid mitida mataantii ka dilay aan maal la hasheen iman deeq qabyaaladu waa hoyga shaydaanku ku dhunto iska wixii galiye qabyaalad waa hoyga shaydaanku ku dhunto waa qurun way ureysa waxa weeye kuwa siyaasiyiinta way ku dhumanayaan qabaailkay ku dhumanayaan een reerka iyagu way leeyihiin dhagaha u jalaxsiinina ki aadan moodan hadaatiin dhalinyarada hadaatiin hooyooyinka codkiina siya ki aadan moodan ee istidaahan هذه اللي راهو يدك بقرا دسيا أنا جا وحوي إلى هيبان كعبسنا يا عد كلا كم عبسنا عيو وحوي أنا جا شبه هذه هذا نون نهاي أنا جا وح بدن كلا ترسنا إنا وح بدن بانو كلا ترسنا إنا ويدت كني ودت كيجي تد كي عن مر الله سلع بانو وح كوسو بري ودكته إن شام عذها سلع بالله يدك كبحيا ودكته يسكول لذا سلع بالا يدين كعب حيا قارما صدحيو صدق تلو كذب إن أنسينا على هذا أو أرضي ذي ذي شام هذا كعب هذا يوم يالي هاي شغلان نقدان واسي أي دروي واحد شر واحد ليا دولة نمو واحد ليا مواد نمو واحد ليا محافظ نمو يا واحد ليا معار نمو أفرطا واحد وعن الله كلا قرتو هرت مرك هرت دولة نمدو وأدلّت دينا ميدايسي إل وارثنا يو مركّ الله بعدنا موادين مادو ودين تادا يدل كاغا يدد كاغا دي لاشطو مركّ سدحادنا محافظ مادو وعدة ورد لاش غيسا مركّ أفرادنا معارض مادو وعدة ليش تلمانتا وهم شرعي وسامرتا أفر ترى وحنا يقاب أمني هالله مرو وحنا يعلم دينا غيسا تاي ما يدان تقال بين مالتي كسر دب فيرا عدالة دي راجعها هب ليه إن أرلا الحرقان يا ما يشرني من الغيسا إسلام هذا قالوا أدرن شري هذا يحرقته ولا فسنت شري دي ما أنت لو وين كان سد هذا إني بحفل له تشوجا إذا هو ما عندنا هريدة من ماذا يوحى هانشان التاجرة حفلة قيمة بدل ل سوى تشيبتي يا سلام يا الله يا waxaan halkeedii ka sheegaya maanta ay maalintan aynu joognaa waa maalinta taariikhdeedu halkaa ku qoran tahay waa 17kii October shahaadadii jimciyadda mujaahidiinta ee Sanaan mid nool iyo mid dhintayba waa maalintii aasaasayaashii ee Sanaan dhammaantoodba magacoodi halkaa ku kooban yahay hebel iyo hebel oran maayo anigu laakiin taariikhda ay sheegayso halkaas ku taala waa shahaadadii mujaahidiinta ee Sanaan Soomaaha hebel mare waxa weeye
ومالتها تاريخ ذلك الله هو نحرست شان الذي الله الباب بلد الله هو فرو الله هو فرو وحان كلون يدين شيئا مالتها ندلك سواك الله مساجد دميين ولهين مدرسة دميين ولهين شامع دميين ولهين مينان لهين كريان عدير فوقيان دميين ولهين هوتيلرا ان جوغني بلبلانين هولالكا واوين له اي بقول بقول كحفله ما انت كسودان ميين لهين ما حكيني وحا كيني هلغنكي وحا كيني دمشدي لو دنتي وحا كيني نافدي لو نافوبي رونتي وحان اد اوغو خمهي مناسبادها kale marka ay jiraan dadka hoolasho way qaadi waayaan waxaan maanta aad iyo aad uga xumahay in maanta munaasabada lagu xusaayo xuskii ee salaam maanta lagu xusaayo in aan maanta wax weeyay noqoto munaasabad aad meeqaankeedu hooseeyo oo maanta masuuliyiintii xukuumadu ay ka soo wada qayb gali kar waayeen waxaan jeclaan lahaa muhiimada inay saaraan laakiin aad baan uga xumahay waana dhaliilaya runtii arrinta munaasabad walow aynu tagno aynu waqti ku bixino munaasabada maanta aynu joogno ay shahiidkii asaran baa wax walba ka qaalisan runtii waxa weeyaan waa aad baan uga xumahay laakiin waxaan rajaynayaa in dib la isku sixi doono munaasabadaha caynkan oo kale in si meeqaankeedu sarreeyo looga soo qayb galo oo wasiiradu yimaadaan oo cid kastoo xukuumadda u sarreysaa timaado oo muwaadiniinta reer Soomaaliland ee maalin walba haddii la yidhaahdo halkana cid lagu soo caayayaa baratamaa munaasabadan inay yimaadaan bay ahayd ay munaasabadan ka soo qayb galaan runtii waxa weeyaan horta Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato calanka tawxiid kale ha noolaado mujaahidiintii ee salaam ee qaranka u shahiiday Allah ha u naxariisto waayo dushayday ku dhacdeesan labada geeriyood bay ku dhacay labada goorbood inay ka dhintay mar farawooni ka dhintay marna gebaabi ka dhintay marka maba hadli karaayaba waxaan ku qeynayo ma garnaayaba in yar baan say idin sheegayaa dhalinyaraday waxa weeyaan haddii aad asaa maqashaan waan waxaad isweydiisaa ma qura calankii buluuga amey waan asaan baa liqday calooshaada ku jirta asaan baa liqday calankii buluuga calooshaada ku jirta waxa weeyaan asanan in aad fataa aw la awan hal faristan maanta ma yahay ay hayd tilmaan qura haddaan ku sii magaalada geedbalaan la ilaa farkaara yaala waan afata kaara ragii goy magaalada way joogaan maxaa loo soo qaban waay وأنا أقول لك أن الله يقول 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 لك dhamaantiin waxaan ku salaamay baad saxaafada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saaka halkan ay isku gudbaado aniga oo qof ka mid ah baan way wada garanaysaa ma jecelinaan runtii calaacal idin jeediyo haddii qaranka markuu mid kale hayana aynu calaacalno markuu jaay joogana aynu calaacalno jaayidiinta waxba looma ogolo dee ka jooga laftiisu intan ugu idinla qabaa saasaa taar baa dhinac walba looga نعيبك موسيقي حين يلا بك تسعد الله ونعيبك مجاهدين تسعد الله مركا على علميش النوية اللو أنا كشلي نوو دقالتي نوو حريسان ما ترى قار دي كيدي لما دا بعهمين يا رشان أبا قار قيم تيني ما كمدو المجاهدين تينا كمدا أيا ما تدل افتقائي قد الوفاء دقي يوم سبان دقال ما هو ماشين على علمي اللو بنا دام دقال كي دباني هدو دقال كنا ما دايم على علمي نورنا يوحبان الله مقبان أما هو مطيعنا لكن دقالك ما هو دمانا يو إلا أي ما أنت عن الشيء لا يساكي ما كان قولي يكسو بحيي إلا أي ما أنت عن ذلك يوضع كاسو ورتي من هو يو ما كان هذا النصيب كاقي يو أنا دوهي بك بحيي يقيرو دي مشغل دو يعني إلا أي ودكين أنا بطهي لو مسعودي